أفكار الصومالية قبل سن جبلك يقول الله مجرد جيبوتي حرمت الجمهورية جيبوتي وأنا أقول لكم قدوميها أكاديمية دكتور محمد باهر أفرح وهو رمي باهر كانت بالمركز هنا إن الأساس أكاديمية عين كان إلى لنا إيش أفكار الصومالية لا أساسات مكيدة هنا باهر كانت باهر سوى هاي هاي وحالار كي ضدك دمية ومدن آية هذا أفكار هذا بغن كذا على مر كذا ضدك دمية وعلى مغتي أفكار تينو هلبوني هاي وأفكو هاي وضحاتك شريتانك ومدكستا يعني إيو أستانتي رئيس ومدى هذا ما تقول مدى هامير مركز مدى صومالية ونسيبونا الإسقافة ووافك إذن يأف صومالية يواتد مدى كل عضي وحلو غادي إني قيبوين وواف صومالية يسوغان تسايك سوكارتي دي بربركي صومالية يواتد مدى صومالية كل هان كل عضي مركا وحلو غادي وحاليس كتروح مف صومالي وحتى تا كدي وغادي يونسكو يو دوله ما تعففك إلى عرسه إنه في الصومالي وكشروا عففك أي هلست كصفوا الله عليه مركا وهم وطين وقولوا دي بعيا هي أفكوا هي بالبادين سين لو بالبادينا إن لو بعيا هي اللي هلا مدل أي هرمود كان غطاه بالبادين تعفكم إلى الانتسي أو المرنتس جبوتي أو حفيز كهدا كميل قاركا وكفرية دبعت هذا قاركا يكجرتا وحويا في الصومالي لقرو oo iskuulada lagu dhigo arurti ay dhigtaan majrid muxuu kaalina ay ka qaadan kartaa akadeemiyadan arintaasi wax ka qabashadeeda iyo dhirigelinta barida dhallaanka qorida af Soomaaliga dadka soo kale soo reer Djibouti ila maanta fursad ma helin yaani af Soomaaliga ee maafkoodi hooyo maxaa af Soomaaliga aan fariga ba dugsiyadii nooda afka yaani wax ku baranayaan waa ku qaadanayaan maartii maadooyinka kala duwan ee dugsiyada adoona jaamacadda mararka lagu aamiyay afahan loo dhigo af Soomaaliga aan faafari illegal iyo nidaamka waxbarashada oo lagu dhigo dugsiyada iyo xataa jaamacadda oo afahan macnaha loogu dhigo dadka marka taalabteedu yaan dhaqangelintii ayaa dhibaatooyin ka hor yimaadeen oo ilaa iminka yaan dhuteenaysa laakiin mabdii waa yaala meesha oo waxay ka mid tahay wax badan oo dagaal ah oo dhinacyada kale maartay laga sameeyey Djibouti hadii ay dhinacaas looga horreeyo ah adeegsiga rasmiga ah ee afka waxaa jira dhinacyo ay uga horreeyo yaani inta kale oo dhan arrinta afka marka laga hadlayo oo waxa weeye afka yaani ku dhaadashadiisa iyo ilaalintiisa iyo horumarintiisa iyo dhiirigelintiisa iyo shugaantiisa iyo halaburkiisa iyo qoraalkiisa waxaa hormuud u ahaa hadda 12 sano ee aan soo dhaafnay Djibouti ayaa hormuud u ahayd marka xataa magaranaysa oo horseedida magaranaysa akademiyadan iyo dalashadeedii iyo xuskii magaranaysa afartan guurada farsoomaalida yacni dalashadiisii oo kharash badan ku baxay laakiin dhinacii adeegsigiisa waa sidaa sheegtay oo aad iyo aad buu dhutinaya oo waa meelaha ugu liitada la oran karaa malaha waxaa ka hooseysa Soomaaliya Kenya oo halis weyn ay ku jiraan yarowadka Soomaalidu inay ilaawaan afkoodii waa filbiisi iyo afsawaaxii uu bedelay waa aad u cabanaya xataa maartay madaxda Soomaaliya ee dowladda Kenya ku jirta oo ay leeyihiin akadeemiyadan madrasa afayay Taiwanada ay leeyihiin waa wasiir farax ka baxay marka sidaa darteed Djibouti gaar ahaan guud ahaan yani Soomaalida oo dhan in aan lagu baraarujiyo gacanta lagu siiyo sidii af Soomaaliga loo adeegsan lahaa oo waliba si sax ah loogu adeegsan lahaa waxay ka mid tahay hadafka yani hadafyada mujadooyinka loo aasaasay akademiyadan ay ka mid tahay qorshahan waa noogu jirtaa oo intii aan sheegay oo ah in loo adeegsado waxbarashada in loo adeegsado maamulka in si sax ah loogu adeegsado warbaahinta xagga hore kaga jirtaa mujadooyinka akademiyadan waxyaalahay u qorsheysan inay wax uga saarto Djibouti si gaar ah ayay arrintaas akademiyada ay u qorsheysan tahay دكتور محمد ظاهر افرح او جبوتي ابو رميه وريها بي بي سي عبد الرحمن كرم بدل ليه هي ورمحو اها يو لا سويدين يا كو كلن ولا بقيا طريق يمر كسو جيران ان لكن هلكان واحد من الصومالي انه اكاديميه هلي ان كسو ان قبلها الصومالي دا سيبا الصومالي او كلا يو ان مرحله قلب قلب اي سيجي جيران ما لا بقي كرا اف صومالي horta aad ayuu wanaagsan tahay in af Soomaaliga uu helo akademiyad qaabaysa oo kordhisa ururisa macluumaadka erayada iyo erayada cusub ee soo kordhiya isla markaana ka dhigta mid dadku ay ka soo xigtaan laakiin af Soomaaliga lama yareysan karo waa af cajuus weeye oo adkaysi badan marka la fiiriyo afka carabiga wuxuu ka bilowday waddanka Yemen oo aad aragtay waddanka Sacuudi Arabiya oo dalka Yemen waxa uu ka dhaw in Soomaaliyeed qaar ka mid ah
صحتي هاي أفعل وعرفت إلى يوحى وقبصي الشام وقول إلى أفريقيا دم وقبصي ضد بدن وقبول بدن أفكار لقي الصومالي حتى ثان ولد عايز وخجل وعري دينتا أريا أي نفس كده في الصومالي وين وين تاس بقول كسر على صوالح في واحد من دا الصومالي إن إنجليزكا تليانيكا فرنسيسكا سواحيليكا أم حاريكا وعلاش بنا كسر فوري labaatan kii sanad ee Soomaali buur ku jirtay iskooladii ayaa manaahij cusub la yimid oo luqad kale ma taqaanaa in aadad wax lagu baray waa keentay laakiin curayskaas oo dhan af Soomaaligu waa af soo af adkaysi badan weeye dadka soo qaxay iyo Soomaali naftirkeeda gobol kale ka yimid ayaa isdhex maraya afki waxaad moodaa meelaha qaar kood in uu sameeyo wajiga cusub in la baxayo laakiin af Soomaaliga curayskan hadda ay sheegayaan nimankan khubarada culays waa weyn ayuu soo maray oo aad mooday hadda talyaanigii aad moodaysay inuu Soomaaliya soo galay asagii hadda si suuriya oo dadkii af talyaaniga ku aadi jiray wax ku maamul jiray ayay waasi dhamaanaya waad arkaysaa af Soomaaligii inuu hadda soo xubsadeenayo laakiin waa jirtaa akadeemiyada in ay wax weyn ka tar karto af Soomaaliga iyo hagaajintiisa waan wax meesha ku jirtaa inuu af walba uu leeyahay jirid xoog leh laakiin af Soomaaliga marka la fiiriyo suugaantiisa dhaqankiisa heesihiisa af si sahar lagu buuran karo adba ma san tahay maxamed cadde halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga BBC London magaalada Karachi ee dalka Pakistan.